Haddii aad wejiga caato ka tahay oo aad rabtid wejigaaga inaad si fudud u naaxisid ama u cajilisid, haddaba isla ogow nafaqadan yarta oo weelka inay ku jirto. Waa nafaqo yar oo fudud oo wejiga cajilinayso, kush kush, buc buc ka dhigayso, sidoo kalena wejiga taagayso, wejigana daalka, qayraada, wasaqda, madowga, jacdidka wuxuu dhan ka dejinayso, wejigana liisho, qurux, cadaan, dhalaal ka dhigayso. Hadda lagama warami karo, insha Allah labada wejina waa loo isticmaali karaa, wejiga saliidda leh iyo wejiga qalalan. Igala bogta fiidiyowga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajisaneyno nafaqadan iyo sidaan u samaysaneyno. Waana ku mahadsantihiin mar walba walaalahayga sida quruxda badan aad iila socotiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Dhammaantiin ku soo dhawaada channelkeena Najax Qurxinta, oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashina Deniisi Dacashir kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wada. Sida titilka fiidiyo kusoo aragteen, qaybta ugu horreysa fiidiyo kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala, qaybta ugu horreysa fiidiyoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadalka iyo warka hadda inagu kuma badinaaye, nafaqadan dheelitiranka oo wejiga lagu dayactirayo oo wejiga lagu cajilinayo ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa, insha Allah. Igala bogta fiidiyoga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u samaysanayno. Bismillaah, nafaqadii ayaan samaysanaynaa walaalahayga. Waan isku dardarsanaynaa wejiga cajilinaysay. Marka hore waxaan soo qaatay waxa weelkeerka waxa inuu ugu jiro oo marka koowaad aa u baahan tahay waxaa waaye timir ayaa u baahan tahay. Waa 3 xabo timira oo aan biyo la dhigay dhowr saacadood, 6 saacadood ayay biyaha la taala. Marka intaad isticmaalin kor ayaa biyo la dhigaysaa. Hadaa rabtid subaxii oo kale inaad isticmaashid, habeenkii ayaa biyo ku baranaysaa si ay timirta u milanto. Haatan marka waxaan samaynayaa timirtii inoo radsaneyd ayaan jajabinayaa walaalahayga oo hadda burburinayaa inay noo shiidmo. Inay inoo jajabtaa rabnaa sidii in la shiiday oo kale. Hadaa rabtid gacanta waa la geli kartaa oo waa ku burburin kartaa, waayo aad ayay u jilicsan tahay. Qaandadaas ayaa haatan ku filan. Marka qaandada ayaan ku burburinayaa. Hadda timirtii waa taasaa markii aan soo radqay, sidaas ayay inoogu soo baxday maasha Allah. Timirta marka hore aa biyaha aa la dhigaysid, hadii aa rabtid inay smuut ku noqoto waxaa sameynaysaa qolfaha ayaad ka fiiqaysaa, laftana waa ka bixinaysaa, kadib ayaa biyo la dhigaysaa, sidaas ayay noqonaysaa. Kalena waxaad samayn kartaa timirta markii biyaha aa la dhigtid oo radisid oo aa burburisid ayaad miiraysaa. Waxaa soo qaadanaysaa miira yar, kadibna waa miiraysaa, qashinka ayaad iskareebaysaa, sidaas oo kale kuu noqonaysaa. Sidoo kale waxaan kaloo ku darayaa qaanda hafa oo waranga ayaan ku darayaa. Warangadana waxaa waaye alaabtaas baakadka ku jirta oo halkaas inooga muuqato. Waa warangadii xalwada lagu karinayo waaye, insha Allah. Warangadii iyo timirtii ayaan isku qasayaa oo si fiican isku dhex gelinayaa. Warangadana waxaa kaheleysiin dukaamanka, waa kaheleysiin supermarketyada, waa kaheleysiin meel walbo ayaa lagu iibiyaa walaalahayga. Alaabtan innaba caadi maahan, todoba beri oo keliya isku xigta haddaa isticmaashid wejigaaga waa ka dareemaysaa. Sidoo kale waxaa kaloo u baahan tahay wax weelkirka waxa inoogu jira waxaa waaye waa xulbad shiidan waaye. Xulbad shiidan ayaa u baahan tahay. Qaandahaafa oo xulbad shiidan ah ayaan ku darsanay alaabteenii weelka inoogu jirtay. Waxaan isku qasayaa xulbadii iyo alaabtii ayaan isku qasayaa haddana oo si fiican hadda isku dhex gelinayaa. Xulbadana sideedaba waa nafaqo walaalahayga, faa'iidadeedana hadde lagama warami karo maasha Allah. Jirka haddaa cabtid waa ka dareemi, haddaa marsatidna waa ka dareemaysaa. Hadda alaabtii iyo markii aan isku soo qasay xulbadii, nafaqadeeni fududeed ugu dambeyntii sidaas ayay inoogu soo baxday maasha Allah. Sidaas ayayna diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sida u isticmaalaysa waxaa samaynaysaa, marka hore wejiga iska soo dhaqaysaa oo iska soo nadiifinaysaa, kabacdina hadda nafaqadaadan yar ayaad saarnaysaa wejiga oo aad marsanaysaa 20 daqiiqo 15 daqiiqo sidii aad jaanis u yeesid ayaad ku joogaysaa. Markay kugu qalasho waad iska meeraysaa oo waad iska dhaqaysaa maasha Allah. Quruxda hadda wejigaaga muraayada kama hor dhammaan doontid. Marka koowaad aad isticmaashid ayaa wejigaaga isbeddel ka dareemaysaa. Alaabtan wejiga aad ayay u nadiifinaysaa oo u dhaqaysaa, wayna cadeynaysaa wejiga daalka, qayraada, wasaqda, madowga haddii mar laga dejiyo wejigaaga. Sidaasuuba wejiga kuugu cad yahay, wax uu cadaan uu ka baryayo malahan. Sidoo kale hadda alaabtan markay wejiga ay dhaqdo oo cadeyso way cajilinaysaa, kush kush, buc buc ayay ka dhigaysaa. 7 maalin oo keliya isku xigta haddii aad isticmaashid, hubaal inaad wejigaaga aad ka dareemi doontid isbeddel degdeg ah. Marka 7 beri aad isticmaashid oo wejigaaga aad isbeddel ka dareentid, wiiga ku xiga waad ku darsanaysaa, maalin dhaaf ayaad u isticmaalaysaa. Wiiga labaad ilaa aad ka gaartid meeshii aa rabti wejigaaga inuu kuu noqdo ayaad wadaysaa insha Allah. Hadda marka ila soo tijaabiya alaabtan oo igala faa'iidaysta. Alaabtan ha dhayalsanina insha Allah.
waa nafaqo kaamila oo dhammaystiran waay. Nafaqadan sidoo kale wajiga way bilaysaa, way taagaysaa, xataa wajiga hadaa duqnimo aa ka cabanay sidoo kale adoo yar ee dhalin wajiga kaa fuushay alaabtan isla ogow, insha allah wajiga baby face ayay kaaga dhigaysaa. Hadee nafaqadan ka hadal ma lahan, wajiga way kuu cayilinaysaa, wayna kuu cadaynaysaa, quruxna way kaaga dhigaysaa, wajigiina way kuu bilaysaa. Maasha allah alaabna juraala wajigaaga ku cayili kuna cadayso maxaa ka fiican meel laga helo malahan. Waxyaabaha najuraalkana jirka in lagu dayactiro wax u dhaamo waa la waayey. Hadda nafaqadan haddii aan idhaho alaabahan ka samaysanay ayaan hal usoo qaadanaya. Hadda videoga inugu dheeraanaya sidaa wada ogtiin, mana jeclideen videoga inuu dheeraa. Marka waxaan isku dayayaa inaan soo koobo muuqaalka ama nafaqadan waxyaabaha aynu ka hagaajisanay. Waxyaabaha ay nafaqada aan ka hagaajisanay kow waxaa kamida timir ayaa kamida. Timirtana hadda xagga wajiga dayactirka waa number one waaye, ama haddii la wajiga lagu qurxinaya lagama warrami karo. Hadde timirta wajiga way nafaqeyne, way cayilne, kush bucbucna hadda way ka dhiga wajiga nafaqay siineysaa. Sidoo kale wajiga way taagaysaa, sidoo kale wajiga liishay ka dhigaysaa oo way qurxinaysaa. Sidoo kale alaabtan marka halkaas timirta oga soo tagno, waxaan kale oo aan ka samaysanay ayadana oo number two ah xulbad ayaha. Xulbadana hadda waa ogtihiin ayadana waa nafaqo caga iyo luga leh waay, waa nafaqadii oo socoto waay xulbada. Meeshii jirkaaga aa ku taabatay waa ka dareemaysaa, weji walow gacan meesha aa marsatid nafaqada waxaa waa daacabtid jirkaaga waa ka dareemay, haddaa wejiga marsatid waa ka dareemaysaa. Sidoo kale xulbada waytin fiicanna way leedahay, oo wejiga way cadeyneysaa, wayna cayilineysaa, wejiga hadde way bileysaa, babyna way ka dhigeysaa. Hadda waa kaasa walaalayga insha allah. Xulbada markii aan halkaas uga soo tagno waxaan kaloo ku darsanay warango. Warangadana maasha allah tabaarakallah wejiga way cadeyneysaa, quruxna way ka dhigeysaa, sidoo kalena way nafaqeyneysaa. Alaabta marka alaab laga baaqan karo ma ahan insha allah, ila soo tijaabiya oo igala faa'iideysta intaasoo alaabooda iskugu tagta meeshaan. Sheenadan waxaa waaye sheeno laga fariisan karo ma ahan. Hadda waa inoo kulanti dambe, waxiisalaya anigu inii sidoo video kale cusub walaaliga, videogana sii sheer gareeya.